waxaa magaalada muqdisho maanta dib looga furay masjidka qadiimiga ah ee xaaji yuusuf kaasoo ku yaala degmada warta nabadda. Warbaahinta shabeelle ayaa qaybta ugu weyn waxay ka qaaratay in dib loo dhiso masjidka xaaji yuusuf, waxaana hal sano iyo saddex bilood warbaahinta shabeelle waday garabsiinta masjidkan, kaas ugu dambeyn ay ku guuleysatay in dib loo dhiso. Mas-uuliyiin iyo culimmo dalka laga yaqaan ayaa kasoo qayb galay munaasabadii lagu furayay masjidka xaaji yuusuf, waxaana ka mid ahaa sheekh maxamuud oo cabdalla cariif iyo sheekh abuukar xasan maalin iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta shabeelle. mid ka mid a culimmada ka hadashay dib u furitaanka masjidka xaaji yuusuf ayaa si gaara waxa ugu duceeyey warbaahinta shabeelle iyo milkiilaheeda cabdimaalik yuusuf. Waxaan rabnaa horta marka ugu horeysa inaan u ducayno cabdulmaalik yuusuf maxamuud oo ah maaliga idaacadda shabeelle, waxaan rabnaa inaan u ducayno halfaatix u akhrino ilaahay inuu barakeeyo isaga iyo maalkiisaba ilaahay xifdiyo. Alfaatix. Waxaan leenahay allaha caafiyo, allaha barakeeyo maalkiisa, allaha barakeeyo naftiisana, allaha xifdiyaan leenahay. saasaan ugu ducayna cabdulmaalik dhismaha masjidka qayb fiican oo ka qaata, khayr allah siiyo. Barnaamijkeenaan gudagelaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo waa masjidkii xaaji yuusuf oo dhismihiisu uu socday, maxaan ku idhaahdaayey wuxuu socday 16 bilood. Marka maanta insha allah waxaa nasiib u yeelanay in maanta la furo, ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala uu noo qadaray, cabaar uu soo jiitamay, laakiin maanta ilaahay qaybtiisii hore waa noo dhammaystiray. waxaan u mahadcelinaynaa rabban, u mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala thaaniyan, kasoo qaybagalayaasha waan u mahadcelinaynaa. mar saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa dadkii masjidka dhisay, cod iyo calafa ku dhisay. waxaan leenahay jazaahumullahu khayra aljazaa ayaan leenahay. ugu dambeyn waxaa munaasabadda dib u furitaanka masjidka xaaji yuusuf ka hadlay culimada kale ah sheekh maxamuud oo cabdalla cariif iyo sheekh abuukar xasan maalin, iyagoo uga mahadceliyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidka xaaji yuusuf. waxaa wax ka dhisay idaacadaha telefishinada, khaasatan waxaan xusi karnaa idaacadda weyn oo shabeelle waxay ka qayb qaadatay si gooni ah oo ugu celcelisay in masjidkaanu heerkan soo gaaro. waxaa la rabaa aalada la haysto inaan fasahaad laga samayn, laakiin khayrka laga sameeyo, wax kastaa loo adeegsan karaa. makarofanka iyo hadda waxaan kuwadaya kaamiradan, dad waxaa sameeyaan iyakata gaalaha sameeyey daanis iyo balaayo iyo maaragtay dheel iyo cayaar iyo marka inay ku tuntaan ay codka ileen, waa kuwa maaragtay sameeyahay ayagu saasay u samaysteen. laakiin annaga hadda maxaan u samaysanaynaa? waxaan ilaahay ugu dhowaano. marka waxaa la rabaa idaacaduhu iyo maaragtay social media waxa loo yaqaano inay ka qayb qaataan inta dadka ay baadiyay lahaayeen oo wax xun ay ku soo shubi lahaayeen, ee awlaaddii fasahaadi lahayd, haweenkii fasahaadi lahaayeen, dadkii fasahaadi lahay, waa sida hadda maanta musiibada caalamka ka taagan, kow khaasatan Soomaaliya musiibada haysa. ninkii kitaab mudaaracay jira xataa oo kutub lahaya asa baalkaasuu fiirinaya, ninkii maaragtay qur-aan akhrista lahay kaasa u akhriya, ninkasta saas dadki waxa weeye diintii waa laga mashquuliyey, gaalaa ku tala gasha. alxamdulilaah walaalayaal, dhammaanteen ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa xafladan qiimaha badan ina waafajiyey, xafladan oo munaasabadeedu lagu soo beegay iftitaaxa masjidkan, masaajidda Muqdisho, masaajidda ugu da'da weyn ku jira oo loogu magac daray sheekhii daaciga ahaa weliga ahaa الشيخ العالم الفاضل حاج يوسف حسن. مساجد كاس وسيدة رنتي تاريخ ذا هدا معلم كوينو آخرين أيي وحنو كفه ميني مدة تدوات سنو كبدا إن ماشان إلهي لغو عابد أيي دين تنا لغفا فين أيي مسجد كان أيا لغو سمي دبو رسبة حله يبالارين سي وغفا إذيستان بلشدة الصوماليات. محمد عيسى كونا شبل تي في مقدشو.